maxamed axmed caalin timbaro oo ah barasaabka gobolka awdal ayaa ku dhawaaqay natiijooyinka hordhaca ah ee degmada doorashooyinka gora deegaan saylac iyo lugaya ee ka tirsan gobolka awdal guud ahaan gobolka awdal xilli maamulka komishanka doorashooyinka ee gobolka awdal uu afka ka xirtay ka hadalka natiijooyinka hordhaca ah balse barasaabka gobolka awdal oo soo xiganaya xog uu sheegay inuu ka helay komishanka doorashooyinka ee gobolka awdal uu ku dhawaaqay natiijooyinka gora deegaan saylac iyo lugaya sida ay xisbiyadu u kala helay degmada lugaya in horeysiyo sida uu soo dhajiyey komishanka doorashooyinka ee degmada lugaya xisbiga kulmiye wuxuu helay shan xisbiga wadanna wuxuu ka helay laba xisbiga cudna wuxuu ka helay laba deegaanka degmada lugaya waa sagaalkaas soo ku dhiyin degmada saylac sida uu soo dhajiyey gudoomiyihii degmada ee komishanka qaranka waxa loo kala helay kulmiye oo afar ah wadani oo afar ah iyo saddex ucud ah iyana golaheeda deegaanka waa 12 saasana loo kala helay alxamdulillaahi rabbil caalamiin baynu leenahay intii heshay waanu hambalyeynaynaa inta kale istishaabisaynayna waanu hambalyeynaynaa guulba u soo hoyatay baan leeyahay degmooyinkeena gobolka awdal iyo qaranka Soomaaliland intaba insha Allah degmada lugaya saacada dabadeed in yar dabadeed waa naga helaysaan degmada Buur way tiro badnayd iyana waxa laga yaabay la caawin inoo soo gabagabowdo la rajaynayaa degmooyinka Bakii iyo Buurama in natiijada hordhaca soo baxdo wallahi dokumentiga gacantaysa ku jirta laakiin anagu waxaan filaynaa maanta gelinka dambe inay iska soo gabagaboobaan waxaan commissionka ka sugeynaa wax anaga aqna ku xiran maaha أحمد ريعي التري وركب ورباهين تي سي بي سي بورما